madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo booqasho hal cishaa ku jooga dalka kenya ayaa wadahadallo kula yeeshay madaxtooyada kenya dhigiisa dalka kenya mudane uhura mugai kenyatta madaxweyneyaasha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo dhinacyada ammaanka la dagaalanka kooxaha argagixisada ganacsiga iyo horumarinta adeegyada bulshada kadib markii uu soo gabagabay kulankaasi ayaa qodobadii kulanka labada madaxweyne ay ka wada hadlay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka xigeenka arrimaha dibadda soomaaliya mukhtaar mahad daa'uud oo faahfaahin ka bixiyey waxaa laga wada hadlay amniga in la xoojiyo waxaa kaloo aada looga hadlay oo aada muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada shabaab labada dowladood inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada shabaab shabaab ma aha local ma aha waa international terrorist sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aada uga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa shabaab looga dhameyn lahaa geeska afrika arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xuduudda soomaaliya iyo kenya ka dhexeysa aada ba u dheer tahay nabadgelyo darro badan baana ka dhacday marar badan si taa looga axmed yaasiin maxamuud yasto star tv magaalada muqdisho